mas-uuliyiinka tirsan shirkadaha Daala iyo Juba ayaa beeniyay eedeymo maalmihii dambe loo jeedinayay kuwa la xiriiray arrimaha xajka. Abdullahi Maxamed Cilmi, agaasimaha howlgelinta shirkadaha Juba iyo Daalo, ayaa war saxaafadeed ay soo saareen shirkadahaasi uu akhriyay warbaahinta, asagoona tilmaamay in mas-uuliyiin xasanad leh kana tirsan dowladda Soomaaliya ay carqaladeyn iyo faragelin ku hayaan shaqada shirkadahan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinkugu sheegaynaa shaqsiyaad mas-uuliyad qaran iyo xasanad leh oo ummaddu way igmatay inay ka saaraan halaaga iyo dhibaatada adag ee ay ku jirto inay shaqo ka dhigteen olole been abuur ah oo lagu dhabar jibinayo shirkadaha ay mas-uuliyadoodu farayso inay tabantaabiyaan. Waxay sheegaan in xujeeda aan la siin adeeg fiican lagana qaado sicir khaali ah. Waanu beeninaynaa, warkooduna waa fadeexad iyo ujeedo kale iyo dano shaqsi ah. Waxaa hubaal ah in baroortu orgiga ka weyn tahay, waana ku qabso ku qadimayside. Waddanka Soomaaliya, weli shirkadaha caymisku waxa ugu qoran yahay goob dagaal, waxaana shirkadaha laga qaadaa kharash caymis oo afar jibaar ka badan heerarka caalamiga ee caymisku ay ka qaadaan shirkadaha asaagayaga ee dunida ka shaqeeya. Duulimaadyada xajku waa duulimaadyo khaasa sida Kenya ama dalalka kale. Xujeeda lama saaro duulimaadyo caadi ah schedule flights, sidaa darteed duulimaad kasta oo xaaji waa laba jeer tour rotations. Shidaalku waa khaali, kharashaad dulsaar ah oo badan ayaa jira. Sacuudigu sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha kharashaadka xajka, kirooyinka iyo macaashada oo dhan. Qofkii xuquuqaal u yahay wuu ogyahay sicir bararka iyo saameynta barnaamijka sacuudigu ka leeyahay xajka iyo cimrada oo si gaar ah u soo kordhaya. Kharashaad joogta ah iyadoo ay jiraan duruufahaas aadka u adag, shirkaduhu waxay ku dadaalayaan in sida ugu jaban uguna suurtagalsan ay xujeeda ugu adeegaan. Oo iyo dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa caalamiga ah oo raba in si qasab ah howlihii 72 sano shirkaduhu maal iyo tacabba u gelinayeen inay si hawl yar u qaataan. Shirkadaha iyo dalaaliinta waxay isticmaalayaan wax kasta oo laga xishoodo. Waxay siyaasadeeyeen oo ka been abuureen xaaladda rasmiga ah ee xajka, iyaga oo dadka u sheegaya hadallo xaqiiqda ka fog, abuurayana khalkhal iyo deganaansho la'aan. Ma jirto cid gaar ah oo xajku u xiran yahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed, in aynu diyaar u nahay tacliiq iyo faahfaahin kasta. Waxaan diyaar u nahay inaynu sida ugu nadiifsan, uguna saraaxsan uga jawaabno. Maalmihii dambe waxaa soo kordhayay arrimaha la xiriira duulimaadyada, weliba arrimaha waajibaadka xajka, iyagoo shirkadahan Daala iyo Juba muddo 22 sano ka badan ay u adeegayeen bulshada Soomaaliyeed, ayna ka qayb qaadanayeen muslimiinta Soomaaliyeed sidii u gudan lahaayeen waajibaadka xajka. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.